نبدأ وريال هلكن و CBA كسر هذا وري سيجارة وأن لا يلان إنه سياسي سوماليات عبدي نور سياد إن بدن فرنقية أرمها السياسة ضد بدن أي قانون مركو رئيس جاي كسر دوري تلفزيون CBA كسر دو CBA إبراهيم شنجاركا وأتكم هذا صنف هذا رينا دوشو دويدو إذا عدى مرتين ماذا حبنان اللي إذا هذا أتكا برجع أفريقيا مركز تبغى واحد إن شاء الله إن مرتين وركن نجا ama Soomaaliga naga maartay qaran loo yeelo oo maartay aan luqadaha ingiriisiga iyo waxyaalahaas CBA waa af ingiriis marka waa aba waay marka sidaas aan jeclaalaha in seembari moogtay erey bixinta naga in maartay lagu faano sidaas aan maartay ku faraxsan adinka dhalinyarada ah oo aad arintaas dheeri galeedeen oo kuma santaabe waa ma santahay mudane waan kaaga mahadcelinna ka qayb galka barnaamijkan iyo talada aad noo soo jeedisaba een si toos ah gudu galeedna een عبد النور حق قال أيه أتاي حالة السياسة ذلك حوران أتاي جديد السياسة الصومالية كل بعد ملب كسو جوراي حد سيد أسعده سو أركتها والله هذا الروح اللي يري هرت سيد هذا بس ما ما الصومالية ذا أرانا يسافرته من مرت هو يري سحر وجو جوراي سده دي سو جمان نجاده وهاويو صومالي ومهانتي وحاقول عادي dabaatada haysta Soomaali waxa weeyo Soomaalidu waxay weysay hoggaan ay ku mideysan tahay karti leh oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo nadiif ah oo waay araga oo macna bulshada u leh intaas ay weysay ayaa dabaatada ugu wacan oo Soomaali inay maanta ku jirto maaragtay roobiga haysta inay dhaxda ka fadhido taasa kalifaysa markaan hoggaan yar ka sii waramo geediga siyaasadda ee hadheer waxa ugu muhiimsan example waxa shirarkii ayaan dhaweeyd dhacay ee ka dhacay maartay xalane ama hotel dikali kubahanti shirkaas waxa weeyo madaxdi isku yaartay madax is-aaminsan oo isku raayi ayay ahaayeen sida bulshada u dareensan tahay ama laga aragti qaada karo waayo afar nin oo muhiim ahaa oo macnaha uu ka mid yahay ninkii aas aaskii dowladnimadan maanta maartay arta ka soo bilaabata ninkii maartay u ahaa hoggaanka ka ahaa uu lambar 1 ka yahay laguma asuubin shirkaas waxa marka meesha ka soo muuqata inay shakhsiyaad isku kalsoon oo xulufa ah isugu yarteen waxa kaloo ahayd dowladda madaxweynaha hoggaan u ah gudoomiyaha baarlamaanka oo baarlamaanku gudoomiye u yahay waa heed inuu ka qayb galo oo madaxweynuhu ka qayb galo walaayo waxa uu muujiyay protokolka xaqiisa in maareeyta aysan waxay ahayd raisul wasaarihi iyo madaxweynuhu iyo waxa meeshii ka qayb galay marka dawladdi ayaa dhamaanteed isku timido dad shakhsiyaad ah loo yeeray oo way aragnimadooda siyaasadda iyo waxa Soomaaliya u hagaajin kar la weydiinayo oo ay ku filnaad inuu madaxweynuhu xogheymadiisa la kulmaan ayaa loogu yeeray dawladdi oo dhan wax kalsoonida oo shacabkii loo soo bandhigay ma jiraan oo la yiri waxa saamaarka ka soo baxay shirkii waa tahay waa umaaneynaa in waxyaabihii ka soo baxay isla kulankaas korjoogeyna waa siyaasiyada shirkii siyaasiyiin ayaa la soo wacay maxay tahay ahmiyadda horta filla Soomaaliya ama asleedahay ka siyaasi ahaan muhiimad ay u leeyahay madaxda hadda xilka haysa gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kulan noocaas ah uu la yeesho madaxdi isaga kaga horeysay iyo kuwa kaga dambeeyay walaah madaxweynaha xaqiisa asaga waa u leeyahay madaxweynuhu hadda waayahaano dhan markuu waxa weey madaxweynuhu dagaal ku jiray markuu dagaal iska oo maartay ku daalay mid kale u qaadanay dagaalkii wuxuu qaatay koow shabaab markuu ku daalay uu iska dhiga wuxuu qaatay dagaalkii maartay la dirka maartay waxa la yiraahdo musuqbaasuqa asagina hadda meel gabagabaa u maraya dagaalkaan siyaasaddu hadana qaato marka waa dagaalla maartay joogtaa oo madaxweynuhu ku jiray sidaan u arko ama bulshadu baa u aaminsan tahay asagii ayakeena hadda waxaa la rabaa miraha maartay soo baxa ayaa dadku ku xisaabtamaya maxaa faa'iidaha aad gaarteen wax faa'iidaha dadka ay leeyihiin hadda waxba ka soo xarooday ma muuqdaan ama laba dhihi karo waxaas inta guushaas laga gaaray laba dhihi karo marka waa uun aragti siyaasadeedo dawladdu ay maartay shacabka ku wajahaysay inay shacabku maartay u dareemaan in dawladdu shaqo u qabatay lagu muujinayo laakiin aan mira ka soo bixi weyn
لوا ما أي لشري دود أذق أي لشيء إن أي وذا قلنا لبض لنعيدي صور فدي وح نتيجة وصيدها تشكت أما بولشة أي عركت كم يصير صوب بحين محقق صون وشعب كله قرنا كلتها هي أذق الله وحى الله ربع أنتر سيدي ذا وحلي وح مشاك لما نقضوا مركزها قف كنا مركو سيمبري وحيارها ورنتا كهذا وقف وحنشاقة شركاس وحوي وح برشاد الوسو بندقو ولقرن واي سيدة برشاد وكوار قبطانة دادكو وحوكا لقرصونا دوري يطبان كي نمو ماشا سكو الشرطة مركي كالتاقا نوو البابا قوريا الله ورئيس وتكاس طبا وحوك عديي إنو سامو حبكا صوبحي فإذانا وسنوب لهاين برشاد وحالو هو يارينا يلقوا يأسكتهاي سيدي شاغان ايكي او شقياسيات كي انا قاركو دانيقا ورقا اغوريس قاركو دنا وحي بكا قاتوين او دقالي كا قاتوين وحي يراهدين دمع دولة دكا سوى موقدة دمع دالك بربر ايو دقال اهور سيدي وي سيدي لوغو هرتولي لها البشادة انا انصوخو باندقنان مردو دونينا ساس نقارا كوا الرمي مركا وحان ادران سنة هاي شركاس وبحانتي انو سنة وح نبتيجا او شعبكا موقت اللمس آن هين انو سنة اولا هين iyo probi hadal ka daa ku soo socdo dhibaato hadal ka baahay shacabka ku soo wajahan oo ragaas ka soo digeen meeshaas ka muuqata marka sidaas ayay shirkaas u adeer ahaa madaxweyne xasan sheekh wuxuu sheegay in shirkan inuu yahay mid ay rabto filo Soomaaliya in aragtida siyaasadeed ay bulshada la wadaagto ka ururiso wixii ay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay qabaan in geediga siyaasadeed ee Soomaaliya وسيدار نقضوا هسه شيء شركاسي وحكم قنا مدحوين فرماجو مدحوين عبد القاسم رئيس وزارة عبد ولي يا عبد فارح شيردون رئيس وزارة هرة سماري ساعد مركا سياسيين تاس لن أو كم قن شركاسي كم قنا محيكولات هذه سياسيين تاس وحيل هاين أركتك بدلا مدحوينه رش رجع وهو ياري أما يكون آمن سنين رجعن رجي مركي مدحوينها لدسي لدورين قاركود رجي أتنا سلي أو مارتي أتكيس أتكود كبيري وبدناي رجنا وهاي هاي رج تاجر سنا حوجا رجنا رج نتيجة سياسة ده هدر صاحب كلا أنتوا ومرك هذا نن دنك هسوق ياهم وقت دنك وما كرديو وحبا مارتي وحبا أيكو مارتي كم أي كردينو وح أي مارتي كدرين أو إن بضه ماشى أسكم وقتهم مثلاً رجي وح كداري لها ورجع سعد شيكتي ودليل السنة سيدا وح السعودان أيك هنا اللي جابك أي بجن وح لو ما رتي لوجا أيك لوجا جاب سري إن لو يرى وح لوجا إن فهم سياسي أو كفر حسين هين أنا لجهري مرك قف كنا قف معناها وح دليل السنة دليل شيء إن لجا تابه واللي فهم سيو وح سيدا لو صح لها لجلا تشرو إن وح ماشا كتير استيرين كان من هيا نكون اللي احنا هنا يمرك قدر يمين ويكاق عبس دين اني يبادان سلا سانا شركي مارك تاي اي كاقا باقضي سياسي ان احرمتان وهدا في الله صوماليا اي سياسيين تدح كنتي وحقيبك احرمها شركي قولها وضتشيقا بلا كهر دمادي وحيابيه كسو بحي وححسيد مدن وحوال بو قولها وضتشيقا كسو بحي هدي لهربا ان سياسة حيرهان لو بدل ان قوله شعب كسو مرعي هيد iyadoo aan golaha shacabka uusan soo marin maxaa keenay in la horkeeno siyaasiyiin xilal hore ka soo qabtay iyo ahmiyadda ay u lahaatay maxay kula tahay adiga markaan hoos taas kaaga warabo nin kasta inta siyaasiyi ho meeshaas timid oo gogosha loogu yaaray nin kastaba xildhibaan wakiilkiisa ah maartay xildhibaan ha jooga haddii xildhibaanadu kalsooni lagu qabay macna u leeyihiin bulshada أيك الذي مارثي لا تشلها وها ماشى أسكم وقت أيك أنا يسوي واحد تلا على هين وضد ونوتشو جم شارك وده أنا قاتان يهين أيك مو جنسة ضدك أم مو جنسة أيك هنا سدى أي مارثي كم وقت وماشى قعد وها وي مدلل هم بس وشرتي سوماري كشرتي وها وي برمان كلام هذا بقولي تدواتنكا يو دوري كونتنكا سنتر وها لك حيستا gudoomiyaha sanadkii ku xigeenkiisa iyo labada ku xigeen iyo gudoomiyaha shantaas qof ayaa si gaar ah wax loola meel dhiga sidii loola meel dhigana waxa kalena waxay iska noqdaan dad maaragtay iska jooga meesha mushaarkooda qaad
waxna kama hadli karaan ayakuna dad u leh kartida inay ku muujiyaan inay dad matalaan dad garashadoodu u badan tahay maahan oo nin walbaba xoogaa lacagahu iska baxshay waagii hore ayuu kursiga ku helay marka xoogaagii lacagta ahaa ayuu ka dhibsigayaa maahane dadnimo ay ku yidhaahdaan soomaaliya waxba ka hadlaysan ma jirto waayo hadday leeyihiin ayakaa lala tasho lahaa oo loo yeeri lahaa la dhihi lahaa baarlamaankii ayaa tihiin maxaan ka yeelnaa sidaan marka lama dhihin waa la dhinac mara waxaa loo yeertay niman maaragtay siyaasiyiin ahoo siyaasadda maaragtay waa hore maaragtay ka gooni noqdo haddeer maaragtay damac ku jiro markii loo yeeray nin walbaba dabciisoo amiro hadduu ninkaa wax ka heli karo iyo hadduu si kale u heli karo sidii abcabirayay laakiin waxa niman oo isaga intaa dalka inuu wax u saxa minted ku ahna ma ay ahayn waayo waxay dhihi lahaayeen markii ay la shireen ayay aragtidooda soo bandhigi lahaayen waxay dhihi lahaayeen madaxweynaha waa isfahmi weyn waxaasan isku fahmi weyn midkiiba meel kastuu maaragtay meeshiisi uu ku gaabsada marka ayakiina saasaa kartidoodu waad u jeeddaa meeshay marayso marka adeer soomaali dhibaatada haysataa waxa weeye hoggaan la-aan weeye liidar la-aan weeye nin soomaaliya oo maantay soomaali isku keensa karaa meeshaas kama muuqdo marka wax maalin kastaba marka inaan waxa weeye dad siman inay isku qaylqayriyaan wax ka badan siyaasaddanadu kama badiso culayskan waa mid soo dheeraaday daba dheeraaday dowladnimada soomaaliya waxay kasoo bilaabatay burburkii kadib in soomaaliya laysku keeno carta ayay kasoo bilaabatay dowlad ayaa la dhisay madaxweyne ayaa la doortay waa laga soo gudbay way soo socotay soomaaliya kolba meel ayay soo gaaraysay ilaa xasan sheekh oo teeramkii labaad uu kusoo laabtay weliba nin aqoon-yahan ah oo professor ah madaxweyne ka ah madaxweyne xasan sheekh maxaa keenay in soomaaliya ay sidan sii ahaato wallaahi adeer waxaa keenay sidaan aniga maogtahay ra'yigaygaan ka cabirayaa soomaaliya sidaan inay ahaato waxaa keenay saddex qodob qodobka koowaad waxa weeyo aragti hufan oo maaragtay qofka aragti hufan oo karti uu leeyahay qofka maaragtay inta soomaalidu ku cabirto kuma doorato midda kale qof bulshada inta loobin kasoo dhex sameeyey kasoo dhex baxayna maahan badankood qof kastaba wuxuu ku yimaadaa dana ajnabi iyo dhaqaale uu la baxo dalku markii maxamed dowladdii dhexe ee maxamed siyaad barre madaxweynaha ka ahaa ay duntay wixii ka dambeeya danaca ajnabiga ayaa shaqaynayay danaca ajnabigana wuxuu ku cabirnaa inay maaragtay qofkay isleeyihiin maslaxaddiinaad ka fulsanaysin in maaragtay dhaqaale meel loo soo marsiiyo oo saas isaga inta dhaqaalaha loo soo geliyo lagu soo saaro laakiin nin garasho kasta lahoo soomaali daacad ahoo liidar ahoo maantay soomaali maaragtay macno u leh inta soo dhex istaaga soomaali kama soo dhex bixi karo waayo dadku maadaama duruufo fara badan oo dagaallo iyo maaragtay burbur ay soo mareen waxaa kalifaysa nolol xumada jirta ayaa dadka ka bedelaysa inay cadaaladda ku gaaraan maslaxaddooda waxaa uga muhiimsan inay dhaqaalaha yarka ay jeebka ku shubanayaan helaan saasaana lagu soo saarayaa qofka qofka sidaas lagu soo saarayna dalka iyo dadka midna rajo uma laha waxyaalaha dalka maaragtay meeshiisu uuga ka celac yahay waa sidaas haddii soomaaliya mid kasta oo madaxweyne ka noqda danihiisa gaarka ah uu ka fiirsado oo dhaqaalihii isaga ka baxa dib inuu u raadiyo si uu u helo shacabka soomaaliyeedna weli xaalado adag ay kusii jiraan soomaaliya madaxweyne xagu kaga imaana ama hogaamiye dadkan iyo dalkan u naxa xagee kaga imaana wallaahi markaan hoos kuugu warabo soomaaliya sidaan haddeer ay tahay hal qodobaa ka bedeli kara qodobka koowaad inay dad wadaniyiina oo garasho leh oo maaragtay dadkooda iyo dalkooda jecel ta u kacaan inay ciidan u dhisaan gacanna ka helaan bulshada oo dadku taageeraan taageero maaragtay hufan oo ra'yiga ay dadka u soo bandhigaan uu dadka qanciyo waayo dadku waa ku qancayaan ra'yigii loo soo bandhigo markay sidaas maaragtay sameeyaan in dalkan amnigiisa iyo kala dambayntiisa la soo celsho dowladnimada salka loo fariisiyo waxaa u fariisanaya dadkaas ra'yigaas abuuray dadka ay ku midaynayaan waad la socotaa example rais casayr iyo rais kamboni meel kastaba
هل من أي أيو أدمت وأنك ورقة من أنت كله أقسام المركب كذا سوق هذا بلغوين هدر مدى أعطي مقدشو هدر نين أيو أدمت ماشي اللي يراه دو ماشي اللي يبيدمو نين أيو أدمت إذا ما إيش نبي يكون إلى لسان نين أيو أدمت أي كسماعي إذا ما إيش نبي يكون إلى لسان قل مدو سيدوك كله نين أيو أدمت ماشي اللي يراه دو جوهر نبي هو أظن تاي إذا ما إيش نبي يكون إلالسان هرجيسة إيو معرفة بودلان لما نبي هو أظن تاي وهاي وين بدليه إذا ما إيش نبي وما إلالسان لكن دتك سواء كوا إستان ظروف هذا قاله إيه دد نبي ده إيه دد كوا أنت دولة اللي جهليو واحد كوسي نولاتين عبورته أي كوتشر يبارد سيء كوسي يشري كرتين وحيالها كيف يعني هنا الوع ماركرو maareeyay maamulada raas waxa weey dadku waxay abuurteen oo hadba ka qaldoobay waayo nina moogtay ninka soo Soomaalidu waad u jeediyeen oo wuxuu matalayaa ninku dawladdi dhexe ayuu matalayaa waxaad ku ogaanaysa Soomaaliya markii nin waa lagu doortay liira maxkamadii asaga ah awoodi asaga ah dhaqaalihi asaga bangigi booliski asaga ah militarygi asaga ah waxay kaga bad waxay daba asaga gacanta kaga wad waxay kaga bedelantay dawladdi militaryga heedo maxamed siyaad barmadaha ka aha ayaa nin walbaba koobiyaareysay ayadii buu jeebka qotaa hadana waxa uu leeyahay dimuqraasiyan horseedaya iyo kala dambeyn aan sameynayo wax ka jira ma jiraan nin walbaba marka labadaas gobol asnaba ma ilaaliso inta kale asnaba waa ku ilaalisay nin walbaba meesha uu joogo madaxdooda u dhaxfa fadhiyaan waxaas adeer hadda dadku kuma kalsoono waxa isleeyeen dadku midaan midaad uga bixi kartiin haddii jalabaad ku jirtiin jalabtaan jalabaad uga guuri kartiin allah idin salaad dad ku jiraan wax ka soo noo shacab ku qabaa ma jiraan marka dad shacab ku kalsoon yahay markay yimaadaan ciidama kala dambeynta soo celiyana loo dhiso markaas ayay hagaagaysaa markaasna bulshadu bislaatay ka dhex imaanaysaa bulshadu wali biseelkaas ma gaarin inay iyagu midnimo ka yeeshaan example bulshadu hal maray u fakartay maartay inay min maslahadiisa wata inay ka guuraan markii maxkamadaha ay sameysteen inta isku yimaadeen ay maxkamadaha sameysteen ragii markaas dalka gacanta ku hayay waliba caasimadda Muqdisho ayay dagaal ku kacsheen si midaysan nin walbaba walaalkiisa la diriray waxay ka midoobeen inay u xanibnaadaan qof shaqsiyo meesha ugu doona ay u jeedaan inaysan maarta meel dheer ahayn sidii oo kale markii shacabku u bislaado ayay insha Allahu maarta gaari doonaan midaasin marka sidaas aan maarka ku idaya waa taa aad u maasantahay arimaha musuqmaasuqa dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay in uu galayo dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa ama siyaasiinta musuqmaasuqa geysta habka uu ku bilaawday sida uu soo saaray u aragta wallahi horta musuqmaasuqa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka bilaabay 2017kii sida aad la socotiin laba kun dawladdii Cabdi Qaasim xaafaday deganeyd hal tilaabo ay qaadi kartay ama dhul ay qaadi kartay ma jirin dawladdii Cabdullaahi Yuusuf ee musuqmaasuqa ka bilaabay waxaa la boobay dhulkii qaranka waxaa la qaatay hantida qaranka wax maanta u haray oo dhulahoo dawladda ama guryaha u joogaa ma jiraan nin kasta gurigii uu degay beeshina ku galayaahoo yiri guryahay degay baabuurtii jabaan iyo hay'adaha ay samafalka u keeneen madaxdii mid walba baabuurkii markii uu saas kursiga uga dego baabuurka horey u sii qaatay ama waa xaraashtay oo waa ibsiday dad ganacsataa ku ibsiday ama isaga meel ku xaraysay marka musuqmaasuqa waxaa la rabaa musuqmaasuqa laba magac ma laha hal magac uu leeyahay waana nintu wixii dadka ka dhexeeya xaday ninkaas hadii loola diray marka haddeer waxaa loo arkaa sida haddeer uu u wado madaxweynuhu waxaa loo arkaa beegsi qayb gooniya lagu sameynayo xeraalinta dhawaan waxay soo saartay liis ilaa 10 ka badan mas-uuliyiin iyo dad shaqaale dawladeed oo lagu soo eedeeyay musuqmaasuq waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha maxamed aadan koofi iyo agaasimihii kaga dambeeyay oo xilka ku wareejiyay oo labadaba lagu eedeeyay musuqmaasuq baxsadna ay yihiin
مركان مدة كوفي كهلا كوفي لين انت الدولة دي مركز تشتري لا حساب تنطي وحي ما عرف حساب تيسي لك على دق دقي حلو ريتشين القصة بيوه شغدي لقوا ريتشي وها أيضا الدولة دي مركز أمك عاوضي ماشا أي تشوكتو الدولة دي هو حسن شيخ أمك عاوضي كيف ما تشاه هذا نكسي حتشي حلكي كقاد وكاس هو بيكس كلا وحيس سجارة هلو بيكس أنا يو أرمي السياسة ديت إنه يهين أن تعال لكن نكاس حقوق أو قبو قريه هذا بقية ده هو وسيرة بستان أو وسيرة بستان يو دول كان كويا لأيربورك أكتيس مركي كتربيل لب قال شو لا يلا مصباح صادي مركز أنت أنت ولا صوب بلا بدون ده عبد الله يوسف ولا سووا ذي هذول سداس أرسلها وهارسدي ولا هين ده تبكي أنا لبارية لكن من كاس وأنا شخصيا لا بأكس ذي وأكو صهري عبد الله كلي أنا شقد كوتشروي وأهو أربورك وكبح مركو كبح هنا وحالة قد بطور وارن لوجو جي ماشيس من إسكا دليراه إسكا يا الماما هو إسكاها وإسأرنا يهدات صور نقطه دل كان أنسف أنا وقول سوالي ولا إسكو دلاب ومقلة نشوف كتيرين ما هنو نن كين يدا إسكو دشوي ولا هو دلا يابي يصير وإسكا سيارة أنا وتلفنا كل هذا روح أنا ما تسوي نقطة هدي حساب يقولي إيه كحساب تن وهي الأدر وارا نيجي صور درين وهي اللي هي وهي كدلين نابع مركب عبسيا إيه كشيء أمن جي إن أنا كاريو اللي يدلين يا حقي تري هدي لسان دا ما سيلاس ما مسك الغبارة ها مركب واحد أنا الأدر هدي حساس الغيري وعاد نفعة سلال هاي حرق ما هن الدلا كحية الأدر بيكس جاس وحويه متى كلا هذا بيكس جان ووس عدو بيكس قريب جونية هي دتك واركان متى عسنا هذا دتك وحياله وواحد ذلك دب دب كوسي علني قال نوسي علني وحكون جري دتك لو إذا يولي بحبس هذا كون جرا أقاسميه وزارة الشقة دي أحمها بالشدة يسقوا إذا سنة أو لو إذا فل مسق ماسق وعن محكمة لسو تاجين الأيدي سلا صوب بندقين يا إجاسي مكلا لما جاء عابي محكمة لسو صار أرين تاسين محكة دي جنتا والله هذا المركز الحقيقة هذا كل شيء جو سير هذا بمحكمة بسوريا دلكم مرها أنا محكمة واحد أمريكا را مركي عن تلفون الجو أمري محكمة هذا دير شر تلفون الجو أمرا محكمة مدح بنان ما محكمة عن مدح بنانين ندت كوكل صونا كران مدى سانا أبو رئيس إن ندت كوكل صونا إلا يهدي رقبين وأكو صهر تيسيدا بيك سجاه هذا ندت ندت قار لو جو بيك سري تاس هدي وحن أم لينا يا دلكان إن يدبو علي دونتو ودت كتوه سيك على جري دونتو بركة توه كاس وحن ليه لا ملحوينه إنه حوا قلنا بريو وفي دلك قلنا حوا أو سن سليهن دت معركة تي حوا جونية هدي إيش اللي جريه وحوي دلك عن وي أجي ملحوينه وشوك ترى دلك عن مركي ومعركة تي بيك سري حمانتي دحتالي حمانتي عز مركي إني سدي وصون نقوم إنه حوارا كوا أنا قاطو ساس أفهمه آري أفي أنا عليه. دولة دي كوري سي ملحين حسن شاف ملحين محمد عبد الله فرماجو يا ده ولد ده قال لهم يسمى ما سوق وزير مسؤولين سيد أنا كره لوس الحكومة أما محكمة لوس تاجي أي جري قيل ده هذا جرت ميس جري محاكم. وعشرت هذا قف كوحة لوقة بنا فعل جرنسا وقعنت كل شيء. أصغر وقوق على السنة أنا هو مالي وحن شوقي نيو وزير كحجينا أو بابور بلد بروفة أنت أسكو حري لا يحري ما يل يو قبل حل دبعنا أو حافيس كي سيفا ليو وادا قال ما ينال مركا هو رئيستي أو هو سوسي هو رئيستي وحن ويدي وحا وحا لا يشي علي لعنير أو حافيس كي سو لها oo isagu waajib ahayn lacagtaas yarta in haaj fiiskiis oo asaga gacantisa ku tasarifo in loo haysto markaan u fiirsaday lacag badan ma ahayn rumahaanti laakiin jidku u maray inuu fool xuba asagina markii shaqadii laga baxsho wasiirnimadii laga ruqsay uu ku qanaa dadkii oo kula qanaayeen markii dambana
ما دام وحي إسكي رايين وحي انت اللي بحشي وزيرك هلو شعر رغل يلي سلاس أيام مارك المقل مركا ربحانتي وغا وحاوي وحاوي كوفي عميد انسي لدوبة وايو مسخ ماسق ولا مديه كورا حل دمان نبي حد يرتشوغا ايام مسخ ماسق قصوب بحي ومدوى البابا العقق العقيه وحان قرصوني وي مرحة مركي لدورنا إلى أكثر من دي بي سي ونول باب مركا مسق ماسق وهو حاران نقوكرا مركي حوغا دتك الله توسو ولا يراهي وروحي هرو أكو تشيرني وحفول حنوي ودتك انت لا وعي قريو مركا اسكا بعد اللي حاران تنميو وحاس لكن مركي سلبقي لما أو بارلمان كاها أساقي كل سيئة هاي وهي الدولة دو كسو موقتين أو دقالها سيئة هاي مارت اللي بحيني ده أدر مسق ماسق ولا ما ديه كرو وباكسي لما ديه كرو مسق ماسق على رد الرأي لو أدي مسق ماسق مسؤول هدوية هاي محا دي داي إن محكمة دي ما قرنا قصودا هدي فالكس وقيستا أما هدي آن وقيستان با وحي آمن سيهن دادكو محكمة دي يقاني وهي مسيه إنسان عدالة هلين وهي مسيه محكمة إنسان بحد هذا هين وهي مسيه أنت لا فن أنت الله صدر اللي ليه أنت أسكو حكم كاس كاس إن الدليل توقع شاكو حكم كاس إن حبس دائم حكم كان السياس إن اللي أجيه سياس دلاد المرك كلسون يدخل مقابان ما نقابي كران محكمة دون السياس إن يهين أدق ورياه هو دك جيت عند كلسون إذا أبو رئيس مركه هدي شعب كيف يسون كلسون كقول المحكمة وحال ربع كو هرتر محكمة markii ay tahay example ay madax banaantahay example hadheer ee nimanka la yiraahdo attorney general ka Kenya oo dawladda Kenya loo dariska nala qofku soo eedeeya ka badina qofku abukaatayaal u qabsada waa la dooda dooda waa qodobaysanto sharci qoran oo loo qodobeeyo sharci madaniya oo la qoray wey oo diini ahayn qofku markaas markuu arko qodobadii maartay markay lagu qaro xeraalihi xeraalihu qodobadaas inta ka boodo ma dhigi karo qodobkaas anaa nasaqay ma dhigi karo ma faham sidaas uu markaa wuxuu ku yeelaa in qodobkii qabtay asaga oo looga badiyo lagu keenay ayuu aaminaa saasay markaa ayagoo musuqmaasuq ay qaadanayaan haddana kaga gaabsadaan oo u yiraahda qodobkaas intaan jabilaha waan tarzulay qofkaana waa sii daay taas halkan kama jirto qodobna la ogaamaysa fulaan la ogaamaysa nima qol inta isku soo xira تلاف الله صادره أي حكم كبري ذي تذكر ويود أوجيه أنت حكم كاس مركو دعانا وذوق تينو قريا دت شعب اللي هي قال قرعة قال وقف سري أيها القرني ما قد بحنا سادك هو إشرتا أو أحوال حاس كت وذوق تينو وهي على فربنا محكمة هذا معلوم البال اللي قد عوني دوك إذا عدها كقليل الحل دبار نو يسنا ترى كقليل إذا عدوا ولا حاس أنا جاساس دول من اللي يقسمي مركز سياس دراد شرع إذا مدني جاه قرن وحى قرن محكمة دستورية إلا السماعي مركز أنا جاي مدحوينه أنا سلدع وكر مركز أساس شرع إذا لو يقسمي لكن مركز مدحوينه ولا بتابتاي الحل دبار كنا هنقول جيس اللي باركن لو يرد واكرن لأدر شرع ضد الشقيوي ورك حبك بتشرع محكمة دا وحكوي ماذا مجا عابس ما نبك هالكاس مخجرة مساء وحلو بهي هاي محكمة دستورية أو بلشدا سياسيين تقول ده حس محكمة دا وها مجا عابس هاد دير سيد اللي سعتين ما ده هذا مجا عود لأن المجا عابس إنك مجا عابس ويريني وواحد كعتاس مدخل وحي waxa waha in uu baaris sameeyo gudigiina baarlamaanka waxay sheegeen in la kala diray in yaa way marka cid la dagaalamayso musuqmaasuq wallahi adeer musuqmaasuq la diray ma jiree baxiya jiree waxa markaan warka soo gaabiyo macnaa warka waxa la rabaa inuu meeshu jiree aad u aado
marka warkaas soo gaabiyo waxa weeye baxsiya jiray musqubaas qumaarta laba diray oo maartay laga run sheegaya qodobadiisa ma salaaysana waayo hadii musqubaas qulaado diray hordhig kooda judiciary madax banaan waa inuu jiro mar judiciary madax banaan gaayno dadka u dhaxeeyaa meesha ma yaal ee koow waxa kala ku soo haray madaxda dalka musqubaas wuxuu ka bilaawday درج واحد حق ولا هاي نلا يسيو ما راح تدل كا واحد له ما راح ذا مسؤولين تا المهودو وهي حق ولا يهين أنا شقاد قاطان مركي مركا أنا مركا محاكو أبينا يا مركا أنا جي ويل كي مرحوينه هو شقاد سلا صوت دارن أسجينا وا مركي اللي يراد أسجينا وا فوسو شقادي وا كوجوليس أنا وادلمت ما أبينا كرو وهي واحد نلا حافز كي نسجل لو بتشير مركا تاس ده هذا وإنه ما راح ذو المهيدا أيضا وحقوق عادية دلك ودتكنا حقوق بدلك هو ذا ليهن سابق يمسك واهل النكاسي وهي إنه كتشو أنا من مركز كبعدي عنن سوماري هو إسكس سعود الله ترتبه مركز كلسوني ما كرتا لكن كلسوني كم أنا كرتا سيدا إنا ملاحظ كم متذكر وسير كم حاكة حرام تنمينا إنه ويل كيس يقبل ليس أسلم مقعو حاكة حرام تنمين مايا مركز arinta waa arin isdaba haydo sidaas u soconaysay musuqmaasuqu shaqadii uu gashaa dhaqaalihii gashaa wax walba ay gashaa dhulka la macay gashaa guriga la haystay gashaa madaxda dabaqyada sharci ah shirinka haysana maanta dabaqyada la hay gashaa marka hadii musuqmaasuqu la dirray horkooda judiciary madax banaa oo arintaas inta loo qodobeyo musuqmaasuqa taariikhdaasan ka bilowna taariikhdaasna uu ku duminayna tiraal waa la dhiso markaas dadku kalsooni qaadayaan laakiin hadheer wax nin shakhsi ah oo baaxsanaya dad shakhsiyaada ayay u abuuran taasina dadku kalsooni kuma qabayaan maxaa lagu baahan yahay madaxweynaha marka walaa waxa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu dib isku fiiriyo marka aad wax saxayso waxa aad ka shaqeynaysaa dib loo fiiriya maxaa kuu soo qabsamay iyo maxaa ka hirgelay haddeer sida wax u abuuran yihiin waxaan u dareensana inay asagana ku abuurayso maaragtay kalsooni darad dadkii kaga ka gelinayso dadkiina kala qaybinayso oo dadkaas uu arkayaan in ayaga maaragtay si gaar ah loo raadsanayo waxaan gudugelaynaa arrimaha dhulalka oo aad dhowr mar ka dhawaajisay dhowaan waxaa jirtay in dhulkii macalinuur qabuuraha ahaa dadka laga fagaayo dadkii halkaasi ehladooda qayb ka mid ah hadleenna waxay sheegeen in dad ganacsato ah oo weliba madaxda dalka ka soo saxiix qaaqatay oo guddoomiyaha gobolkii soo dhinac maray in ay dhulka u baahan yihiin bal arrinkaasi ka waran iyadoo madaxdii dalka ay joogaan haddana go'aanada noocaas oo kale ah dad shakhsiyaad ah ama ganacsato ah ay gaarayaan wallaahi waxa weeye nin hurda ayaa waxaa u yimid weer iyo libaax iyo dhurwaa iyo dawoc bahladii iboobay midaa duqabuu iraahdo kuma jirin buu yidhi waxaan u dareensanahay dalkan laga soo bilaabay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta waa la boobay dhulka haddeerna fili maayo wax dhaqan inay jiraan xeradii 77 ayaa guryo dabaqyaa laga dhistay oo loogu talagalay magaalada jidadka soo gala jidka afmeere magaalada in laga ilaaliso oo wasaaradda gaashaandhigga hormara waa meel istaraatiiji oo ciidanka loogu talagalay kulliyadda albaabkeedii ciidamada weeye inay ku tababartaan la rabay kulliyaddiina waa loo oodo ciidanka isticmaalayaale dhulkii ay lahayd kulliyaddu gadaal ugu fidsanaa iyo warshaddii kabka guryo dabaqyaaha laga dhisay markii laga soo gudbo dhulkii wasaaradda kalluunka fishariga la dhihi jiray ama kalluumaysiga guryo dabaqyaaha ka dhisan ee kaaran ku yaalay xeradii ciidanka mariinada nin shakhsiyaha yiraahna la isiiyey wasaaradda gaashaandhigga in la isiiyo waxaa haarantanimaynaya haddii nin shakhsiyo xeradii mariino oo ciidanka u qaatay marka kuwaas madaxdaa la rabaa musuqmaasuq ma yihiin waxaas mase maahan in la weydiiyo marka waa wax madax bannaan in dadku isweydiiyaan madaxda musuqmaasuqa maxay ka qabatay aeroboorka albaabkiisi yaa dabaqyaa laga dhistay dhulkii ku yaalay xeradii afisiyoori yaa dabaqyaa laga dhistay aeroboorka dhexdiisii dabaqyaa ka dhisan iyo hoteelo naad kalaabiya
مركا أرنت السلاسة مسقباس قمتها مسماها وين دتك سويدية مركا أنا أقول صحيح كل هلا أفرتم باص أو كيبا بقول كونو دولار أما سام بقول كونو دولار شو مسقباس قمتها مسماها دتك سويدية هون مركا ما هنو أركا مسقباس سلكيس لقانا هاد المال دوا مركا بيكس أنت إسكت دايو مسقباس قعد أنت لا أصلا مايو ما لح بنان هنتيجة قارن كذبتك شخصياتك أو هايستان أو قار مسؤولين وكفر فديان أو يبابورتا أي نصوص مارتي توكس على جوك يعني تبان يدولا إيش يا مسيين أو شخصياتك كلا هايستان وجريها ويال على جس عروس دولا ده هدي هنتيجة دلوس إدي وتجار لكن هنتيجة دي لنا عادل شخصيات من يراه ملا اسكت حتى يور هولا لو كونوا دولار يصدح كونوا دولار اكو مقلين انت سوئلين معها انت سوئلين تو وين انت ذا قرنك ومقورتها هي دي مدي مقورتها عن هاي لسوئلي بيكس يا كسو على علي سي يتها عدة وح بيكسنا سي يا سلام بيكسنا دتك الله بيكسنا يا وادتك حدر لي ريو waad ka soo qaaday example coffee oo kale ninka arinta aad ka soo qaaday waa nin la beegsanayo waayo waxa loo beegsanaya waxa uu ilaamka ka sheegtay inuu han siyaasadeed leeyahay sida uu eersabay oo dadku maartay boqolkiiba 80 dadku ay idayaan ilaamku wuxuu ka sheegtay inuu madaxweyne u sharaxay yahay madaxdiina soo marin waxaa la reeyay madaxda inuu maartay jilba qabsado oo meeshaas ma aad ay yiraahdo sidii jir jirtay waayahan dab marka maadaama uu taas ku gafay wuxuu ku qasban yahay marka inuu eedo marka sidaas aad dadku u arkaan yaani waxa hadalka uu fahmay in la suurad xumeynayo wala suurad xumeynayo waatay shirki golaha wada tashiga waxa ku jiray in dalka doorasho qof يعد أه وآدى مقولاتها الصومالية إن حل كان دور شق في عدا دور شق قف في عدا مركا ضل كين هاي ستة ضد كين هاي ستة قف في عدا لقى عدا ماش عن هاي سنة واحدة محاك يعني إن حل كان لقى هذا ما وحاك يعني وهن سياسة ضد ضد كل بوش هو ريرني وما لاحظ أي ربطان ضد كمارة وشبكه لكن قبل أن ما أنت قعدت الوجه يا رمتي شبوين كبتي كرنو أفقوا ينا ما حكمنا بلعد ما حكمنا إيو إنت ودا حيدي جوهر هيران واق قرني لينا بلان ما حكمنا سمال لان ما حكمنا حقيقة قد في عدل وقالية حافظها مقدش وحاس واح معرفة دتك عن سياسة فاهم كبدا نقول هين وقت قال الله غلو مين برك واح صح ما حفاس محاد ديدا يهدي دولد أي دقال كان شباب أي كوكولي ستو دور الشدينا أي dankeeda ka sii wado oo bilowga sanadkan sida heshiiskaba ku qornaa atare marka kowaad dawladdu waa inay dadka ra'yigooda dadka inay isku keento oo dadka heshiisiyo dawladdu dadka ma heshiisin dadka ma imideen dalku waa dagaalamay dadku waa dagaalameen waa kala guureen reer walba meel u qabsaday in la isku keeno u baahan yahay marka hore dawladdu dib u heshiisin qabato waqtiga intay gelinayso inay wax xukumaan oo waqtiga la dheereysto oo wax beera dadka loo sheego cod iyo doorasho cod iyo qofa la yiraahdo waxa ka fiican dadka in la heshiisiyo waxa la rabaa madaxdu inay la heshiido madaxda Puntland haysata waxa la rabaa madaxda Hargeysa haysata inay la heshiido waxa la rabaa madaxda Jubaland haysata waxa la rabaa madaxda haysata Hiiraan inay la heshiido saasa marka la dhigi karaa madaxda hortooda kow dadkii heshiisiin ka bacdina dadka in istaraatiijiyad loo sameeyo ay ku midoobaan halkaasaa la rabaa laakiin ayadiina laba aanba qaadin وما رحتي ما فكر واحد لا بلا كعو شقينا يا واتهاي إن سياسي عبد النور إن حرب سؤال ضد بدن سويدينا يا إن عبد النور سياد دولدي مدحوينا فرماجو إن ما دليل يجرين وكم أحد يجرين وحيابها أي سمين جرتي وليبا أحرنتي إن ويند ليبستي قلبي دقع oo kamid ah dhacdooyinkii ay dawladdaasi ay bartamadu ku noqday dawladdan hadda madaxweyne Xasan Sheekh
aad ayuu u hadlay oo u hadlaa siyaasi Cabdiwaal kaga hadlaa dhaliilaha iyo waxyaabaha ay dawladdu ay sameysay kasoo horjeestaan maxaa uga jawaabaysaa taas waxaan uga jawaabayaa qalbidaga xameenkii la dhiibay maalintii ka shan heed ayaan farmaajo u tagay qofkana hadduu dhaarto waa inaad ka aqbasho wuxuu igu dhaartay inuusan waxba ka ogeyn inay itoobiyaanka iyo ragga mas-uuliyadda u hayay ka tashadeen waayahay raggii shaqada ma ka eriyeysaa baan dhihin ballan uu ii qaaday inuu shaqadii ka eriyey arrinteena waxaan jeclaa inuu fuliyey sidaas daraaddeed marka qofku hadduu kugu sheego inuu dadkii isaga ka hooseeyey dhibaateeyeen waxa weeye waxaan ku dhaliilay waa aqoon waaye waa la ishar qoolay buu ugu yiri anaguna waan qaata dadkii mas-uuliyiinta ahaa iga hoosay ayaa igu shaqoolay arrintaas oo fuliyey waxaan ku yidhi marka maxaad sharciga u hurgelin la'da oo u xiri la'da marka wuxuu yidhi hadday hal qof oo shaqsi ahaa lahayd waa yeeli lahaa laakiin dhowr qof ayaan idaya hawshaas inay fuliyeen oo iska kaashadeen oo itoobiyaanka u shaqeeyeen dhowrkaas qofna haddaan xiro dowladdayda waxaa soo gaaraya dhaawac weyn marka sidaan wuxuu ogahay wax kuugu sheega maye wuxuu ugu yidhi arrintaas waa midii gashay ha igu leeleejin sidaasaan marka uga gaabsadoon iskaga aamus laakiin farmaajo ruuxiisa ma aanan daynayno waxyaalihii dhaliil uu leeyahay waa ka hadlaya waan sheego waxaan ku idhi qof macno leh oo siyaasaddiisa kaaban nin ogol maahanane idaacadda inta ka hadla waxa la jooganaha wax ma gudbayaalaho waxba qaba karin weyn wayna abuuranto markii isaga dowladdii uu ka baxay kulligood waa kala carareen kuwii laga baqayo lalahaa dhibaatay samaynayaan iyo dhibaatay samaynaya iyo dalkaa dowladda ku taarsa oo iska wada dhigaya bahalada waa kuwii diyaaradda ku wada cararay marka ma aanan dhaliil ma aanan yaraysan marka laakiin isaga run ahaantii siduu ila hadli jiray iyo siduu ajnabiga ula macaamili jiray waan u bogsanaa waxaan islahaa dalka waxa weeye yuusan dad fiican haysanin bal inuu jid fiican ku duwi karo ninkii UN-ka markuu eryayey waxaan u sheegay inuu baydhabo tagay sidaas uu sameeyey run ahaantii isla markiina wuxuu waraystay raggiisa isaga la shaqaynaya u yeeray arrintaas ma jirtaa buu markay u sheegeen shaqadii uu eriyo waa kii barsoona sansa garaada ka dhigay marka waxyaalo fara badan oo run ahaantii tashiyood u keento waxna waa ka qaadanayay hadda waxna ree qofku ree uu leeyahay waa diiday hadda ma u tagtay madaxweyne xasan sheekh sida uu dib ugu soo laabtay xilka talooyinka hadda warbaahinta marinaysay mala wadaagtay maya waxaa la ii sheegay niman hoos iiga waran waxay ii sheegeen madaxweynuhu inuu ayaan dhaweeday UN-ka ka qaatay master degree ka qaatay marka inuusan ra'yi kaababa u baahnayn oo isagu isku filan yahay ayuu dadka u sheegay marka aniguna hadda qofka hadduu isku filan yahay in maaragtay la duro oo waxa uu isaga toosinayo loo sii gacan dhaafo wax kalsooniya maaha wax toosinah maaha hadduu kuu muuqda wax u toosay ma uma jeedo laakiin isaga ra'yigiisa hadduu qofku maaragtay in wax u qurxoon yihiin isagu arko adiguna aad aragto dhaliishiis dee mugta waa inaad ka aamusto oo u dayso wixiisa maaragtay bal intay meeshay la gaaraan marka meeshay la gaaraan aan arki doonaa in qoraal toos ah taladaada aad madaxweynaha u gudbiso walaa hadda waa kuu sheegayba waa talo uu ka dhan yahaan ku yidhi waayo master degree uu ka qaatay UN-ka ayaan dhowey waa taad ogeyd oo taasku uu ugu jira haa PhD-ga uu qaatay marka uma baahna maaragtay inkastoo waxbarashada afrikaanka anugu haddana dhaliilsanahay oo nala baro sida wax loo qoro laakiin aqoon gudubsan oo bulshada nada wax u tarta qof haystaa uusan ugu jirin haddana waxaan is yidhi ninkaasu PhD-ga uu qaatay kalsooni badan uu ku qabaahay ka farafarayna fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso bulshada soomaaliyeed iyo madaxdaba maxay tahay wallaahi waxaan dirayaa soomaalidu waxaa la rabaa markii annaku inaan isku jahaysnaano oo annaku maaragtay ishayno oo qabiil isku dilno oo dhibaato isku hayno waxaa ka fiican markaad la socotid soomaali waxay degan tahay Itoobiya waxay degan tahay Jabuuti waxay degan tahay Kenya midda Jabuuti degan dhibaatay qabtaa midda Itoobiya degan dhibaatay qabtaa midda Kenya degan dhibaatay qabtaa midda labadii gobol ee Talyaani iyo Ingiriisku kala haysan jireen dhibaatay qaban shantaas ay Soomaali ahayd shantaas waxaan qabaa
dad aabihii hooyo isku dhaalay inay noqdaan dawladnimo inay ka sokeyn sida isku imaalahaayeen waa u baahan tahay dad raayi u abuura marka waxaan ka codsanayaa inay intaas inta wax u fakaraa u yimaadaan raayi loo miday ay lagu mideeyo oo shantaas tashadaan oo Soomaali halkaas maareeyo laga walaaleeyo halkaas ay ka amba qaado inay qaran yeelato waayo waxa weeye waxa salka Soomaaliya la dhigi laadahay saddexda kala maqan ayaa dhibaataysan maalin walba marka dhibaatooyinka waa nasaabaynaysa sidaas ka lifaysa marka Soomaaliya inaysan qaybtii talyaaniga ingiriisku gumaysanay inaysan midoobin waxaayaga markaan xogaa yar ka hadlo odayaal reer Waqooyihiin la sheekaysa hadder ka hor waxay yiraahdeen anagu goobeyna u taagnaanayna inta ay iskaga imaanayaan inta kale laakiin waxa la rabay reernimo inay u taagnaadaan maahane inay kuwii kale af duubaan ayay ku qaldanayeen oo kuwii la deganaa waa af duubayna yiraahdeen marka taasay qalad ku galeen laakiin hadday leeyihiin Soomaaliya wax uma hagaagsanay sidaan waxba hagaagsan lahayn aan isu suganno waxba dhibaato ma laha laakiin Soomaaliya waxaan u arkaa waxyaalahan ugu dhacayna waxa ka mid ah xornimada aan sheeganayno xornimo aan dhiig iyo dagaal u soo galnay maaha xornimo sadaqaahu nala siiyay ahayd waxaa sadaqa ku heshayna macna kulama yeeshaan saasaana keenaysa inay wax annagii dumaan aad u mahadsan tahay cabdi nuure siyaad gudahan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wareystigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay siyaasi cabdi nuure siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed xog ogaal u ah xaaladda dalka in badan na gorfeeya arrimaha guud ee siyaasadda dalka anigu cabdiqaadir ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay saaxiibadii duubay barnaamijkan aad baan ugu mahadcelinayaa xasan iyo sidoo kale colombia intaan dib ugu kulmi doonno innagoo isku duuban nabadgelyo